madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminaya markay soo gaareen degmada Sheekh waxaa si ballaaran ugu qaabilay dadweynaha degmada ku dhaqan waxaanay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo dadweynahan ku luuqeynaya ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda soo dhaweyneed waxaanay lulayeen caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sawirro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku xardhan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa la lugayay bulshada degmada Sheekh ku dhaqan wadada weyn ee wadnaha magaalada ku taala shacabkan ayaa isku soo ururay goob fagaare ah halkaasoo madaxweynuhu uu salaad sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhawaaw cutubiyaha ka tirsan ciidanka qaranka gaar ahaan dugsiga tababarka Sheekh oo ku diyaara ku soo dhawaaw madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa u mahadceliyay shacabiga ku dhaqan degmada Sheekh sida milgaha madaxtinimo leh ee ay wafdigiisa u qaabileen aniga ku hadlaya magaca wafdiga waxaan aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha iyo qadarinta leh shacabka iyo mashruucda kalgacal kale ubaxa casoo dheer iyo hawsha ilaa xalay ku jirteen ilaa shalay u taagnaydeen inaad soo dhaweysaan waftiga heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan meel walba wixii horumara ee la qabanayo dowladdu intii itaalkeeda waxba ka akhrimayso sheekhna waxba ka akhrimayso sheekh yaa aqoonta bay soomaalidu mid ka martitahay sheekh soomaalilan iyo waxa u soo arkaa hadda aqoon buu ka martiyay meeshii aqoon taalla ayaa shaqo taqaan ee shaqo taalla meeshii aqoon la ayaa nabadi taalla meeshii aqoon la ayaa horumar laga sugeeya marka reer sheekh waxa laga sugeeyaa inay Soomaaliland oo dhan shaqo abuur iyo horumarba u horseedaan taasaa la idinka magan yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay socdaalkiisa gobolada bari iyo kulamadii bulshada jiidaha ku dhaqan u la yeeshay iyo maxsuulka ka soo baxay waxayna weydiiyeen Soomaaliland aan walaalahan ay galbeedka joogtaa goormay noo imanayaan iyagu bar shacabka goormayna soo gaarayaan si aan isu badanno ilaa idinku maladii soo socda ay galbeedo goormay idinka dadka xaggaa u gaaraysaan baa la soo weydiinay taasaa idinka idin taala farintaas uu shacabka ka doonayaa war anagu baan nimaadnay xaggaas oo 400 kilometir soo socda oo marti idin ku ahaanay bar idin dalkeena barto reer galbeedka soo socda taas shacabka u taalaya dhalinyarada gobolada bariga dadka degan miyey magaalo rooliya caruur culimiya caamiye waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ee u difaacayaan ee u ilaashanayaan qaranimada Soomaaliland madaxweyne Biixi waxa kale oo yidhi gobolada bariga waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynahooda oo dhan waxaan u sii mahadnaqaynaa dalku xulay saddex xisbi qaran waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka ah iyo shacabigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Soomaaliland inaan u midaysanahay waxaan ku soo koobayaa waxaynu muujinay inagoo xisbiyadii ah madax iyo taageerayaalba iyadoo shicibkii ah midnimada iyo waxay Soomaaliland u tahay taasoo cadawga Soomaaliladna ka naxay Soomaaliladna ku farxaday ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la hadlay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdillaahi Cabsiye barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan xildhibaano siyaasiyiin aqoonyahan haween iyo dhalinyaro waxaana iska doomareen horumarka degmadan ka socda iyo guulaha ay ku tallaabsatay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi halka aynu horumarka ka filayna waxa ugu horeeya dekedda aymka DP World maamusho haddii Alla ilaahdo marka shaqaale loo qaato waxaanu doonaynaa mutacallimiinta reer Sheekh ee dhalinyarada in qayb libaax leh laga siiyo meesha labaadna waa madaarka wixii farsamayaqaana ee aqoontoodu ay geyso iyo wixii gaadiidka xayn kara iyo wixii qandaraas hoose qaadan kara iyo wixii tamaandho ka iibin kara waxaanu doonaynaa dadka reer Sheekh in xaqa ay u leeyihiin laga siiyo dadweynaha reer Sheekh aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa idinkana soo dhaweynta qiimaha leh ee aad siiseen maxaan ku dhahay waftiga madaxweynuhu hoggaaminayo
runtii soo dhaweyntiina meel kasta madaxweynaha waa lagu soo dhaweeyey waad ogeydeen. Waxaad hadda aad noo dareensiiseen inay wax idiin dheer yihiin soo dhaweynta, waxayna idiin dheer yihiin baad dareensiiseen. Aad iyo aad baan idinku xambaarinaynaa. Socdaal dheer ayaa madaxweynaha waftigiisu soo mareen. waxaan u bixin lahaa socdaalkii nabadda iyo midnimada Soomaalida. Sheekh, waxaa lagu bashaaraynayaa inay wax dheer tahay soo dhaweynta. Soo dhaweynta waxay dheerayd ubax cas oo meel kasta, gaari kasta iyo qof kasta oo reer Shiikhi uu la taagan yahay. Intaasaa dheeray hortooda u bashaaraynaya. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga sidaa haweenka degmada Shiikh Salaan aad iyo aad iyo aad u qaaliya. waxaanan Muuse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SMM. geed walba kalluun baanu geynay, dasaq walba roodhi baanu dhignay. Soomaalilaanta kale naga horreysi, annaguna wixii xaqanu Soomaalilaan la simannaa inbuu gobolku kaa doonayaa. waxa kaloon kugu bushaaraynayaa maanta, muddo badan baan iminka ilaa 3 bilood gobollada ka soo shaqaynay. gobolka Saaxil madaxda kuu joogtaa maanta gacantay saysataa. wax kala qaybsan iyo wax kala duwan ma laha. halkaas waa maadaama gobolkii dhaqaalaha yahayna, waxa uu ku suurto gelayaa in himiladaadu ay shaqayso. madaxdaada kuu midaysan oo gobolka waan ku soo dhaweynaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Burco ilaa iyo Berberaah ee degmada Sheekh ay ugu weyn tahay waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey waftiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii dambena ku soo hoyday magaalada Berberaah ee xarunta gobolka Saaxil. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalo xeebeedka Berberaah.